shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesmo oo ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn Soomaaliland ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay xukuumadu soo saartay go'aan ay ku joojinayso lacagta saadka in la isticmaali karin $100 wax ka yar, balse arrinkaasi oo bulshada Soomaaliland saameyn ballaaran ku yeeshay, isla markaana hadal hayn badan ka dhalatay, ayaa shirkadda Telesmo markii ay sameysay kulamo madaxda sarsare ee shirkaddu isugu yimaadeen, waxaa lagu go'aamiyay war saxaafadeedkan oo shirkaddu soo saartay, kaasi oo u dhignaa sidan: annagoo tixraacayna go'aanka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee xaalka sixir bararka waddanka, go'aamadaasi oo ay ka mid ahaayeen in adeegga moobilka lacagaha lagu isticmaalo uu yahay sababta keentay sixir bararka dalka ka jira xilligan, shirkadda Telesmo iyada oo dareensan xaaladda adag ee waddanku marayo iyo saameynta abaarta iyo sixir bararku ku hayaan bulshada, waxay markasaba soo dhaweynaysaa qodob kasta oo xal dhab ah u noqon kara sixir bararka waddanka ka taagan. Waxaanu caddaynaynaa in shirkad ahaan si mug leh uga shaqaynayno xaaladda sixir bararka oo aan waqtiyo kala duwan xukuumadda Soomaaliland iyo baanka dhexe ku barbar istaagnay lacag malaayiin doolar ah si loo xakameeyo sixir bararka, isla markaana aanu si joogto ah uga bixinay talooyin af iyo qoraal oo ku wajahan kor u qaadista qiimaha shilinka Soomaaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in shirkaddu ku maalgelisay dhaqaale culus adeegga saad Soomaaliland shilin si ay uga qayb qaataan dhiirigelinta shilinka. Waxaa maragma doona in adeegga saad uu kaalin weyn kaga jiro horumarka ganacsiga iyo isku tiirsanaanta bulshada, taasi oo tusaale u tahay gurmadka abaaraha. Sidoo kale adeegga saad waxa uu noqday hawl fududeeya kaalin lafdhabara kaga jira wax kale iibsiga iyo isu xawilka lacagaha. Sidaa darteed, Telesmo waxay caddaynaysaa in adeegga saad aanu marnaba sabab u ahayn sixir bararka, iyadoo 8 sanadood ee adeeggu uu shaqaynayay marxalado kala duwan uu sarif ku soo maray oo qaarkood uu gaadhay halkii uu hooseysay. Shirkadda Telesmo waa shirkad qaran oo ka shaqeysa danaha iyo horumarka bulshada, markasana u keenta adeegyo waxtar u leh kana fog wax kasta oo dhibaataynaya ummadda. Ugu dambeyn, saadku waa adeeg ballaadhan oo bulshada Soomaaliland oo dhan isticmaasho, miyi iyo magaalaba. Muddo kooban oo 48 saacadood in lagu xadido waa mid aan marnaba caqli ahaan, farsamo ahaan iyo sharci ahaan toona suuragal ahayn. Allah mahadle gudoomiyaha ku xigeenka shirkadda Telesmo ayaa ku saxeexnaa war saxaafadeedkan. Maalmihii ugu dambeeyay oo sixir bararka Soomaaliland kor u kacay, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Telesmo waxay ka markhaati kaceen in adeegga saadku wax saameyn ah ku lahayn sixir bararka, isla markaana adeeggan oo bulshada Soomaaliland isticmaasho miyi iyo magaalo ayaa wax badan ka taray hawl fududeynta dadka danyarta ah iyo bulshada u baahan alaabaha yaryar ee suuqa ka soo iibsanayaan. Maxamed Faarax, Bile Kalsoon TV, Hargeysa.